صدحدي ciidan baa soo meejilin ha ilaa kii galbeed ka meel cid kale ma yahay dhaymada harbaladin ka cala casayna kii cala casay saaxiibeen waxu galiyay ordo baltaga adiga aniga inaan ka imu diray iyadoo inta siinayo rasaas lagu soo riday oo geed hoos fariistay oo dhabamada sidaa wuxuu sidaa u foororo ayaan u istusmay rasaan war masiirkii ninkii masiirkii ay soo ninkii dhafoor dalkay sidaa rasaasada lagu soo riday ha wax talo gacan ugu jirtay miisaanmada bartii ama aynu ku gumoobi lahayn ama aynu dadku noqon lahayn bay maanta maraysaa waxa weeye beyska wax lagu xiray ina mar haystay qaybtan dhaga weyn haystay talaha ciidankuna wuxuu ahaa ninkii libaada ina kood burbu ahaa cidda wax xirsada wax ragga weeye cidda amarka ka qaadayna de iyaga oo cidda soo amartay oo kor untay oo garow warnimaya hawsleen u kala badbaadno alla sameeyo waxa weeye nimankii xirxirnaa jigjiga ku xirnaa guddoomiyaha maxkamadda sareena oo mana ahaa mar walba farin buu soo dirayaa raggii waa dhimanayna waa baktiya yani raggii soo xiro u imaada oo kaalaya dee wixii a ku soo xidhayn dee sheega ku cadeeya jaamac alcilmi anigii ina kahin buu noo yeedhay wuxuu waradaasuu siinaya soo diray maxaa talaa ama hadalkii qaatay waxa tala baan ku yidhi xil isu dhiibisay meeshan ma taallee dhimashaa taallee ina mirna dhimashu diyaar u yaro ciidan buu haystaaye ciidankiisaasuu haysanaya sidaasaan inu ka howlgelina waxaana waxba kama jiraan waxaan ina kahinna waa igu raacay sida ina mira wax lay markaa aagga isaga ha lagu magacaabo abandulli mara ahaa aagii bariga oo madiina la yidhahdo aag maka iyo madiina hayno madiina leh lagu magacaabo makana ha lagu magaca ibrahim dhiga weyne wama ilaa daalik saasan aan ku galno subxaana rabbika saasan ku faataxaysan yaa go-aan lagu gaaray koriyo hoosba xilbaa la mowday haa anigii maxaad cali markaa dirina baanu joogna ragga wixii dibadda joogay oo dhowr iyo toban ah oday iyo sarkaal iyo siyaasiba jigjigaa lagu guray xabsigeedii lagu guray annaguna anagoo halkaa joogna diridhaba ayaa go-aankaasi wixii diridhaba joognaa lasoo xaaqo rag lasii sahansaday baanu ahayn qof walba meesha joog lasii sahansaday hal subax baana lagu soo arbaasay hudheel kasta qolo dhalinyaro oo ciidan xabashay wadata ayaa albaabkan garaac hebel baa ku jira soo saar baabuurka saar saar baabuurka saar hortan lagu guray xeridii baana la geeyay ilaa afartaniyi meelahaasaa noqonay maxamed cali nagu jiro maxamed cali markaa ninkii sarkaalka ahaa xerada haystay baa yidhi maxamed cali la xilmaayo saasaa maxamed lagu sii daayay aniga iyo axmed xirsi qatala guri baan u weynahayna baabuur weyn baa kushana laga saaray jigjigaana loo dhaqaajiyey jigjigaa la rabaa ina lagu xiro kuwaa yareereen kuu sheegaya ee layidhi nimankaasa madaxnimadii ninka sii horjeeda ayaana wata xeradii markaanu tagnay jigjiga nin cusub baa markaa haystay ina omar la ojitalo cabdullahi omar miyah axmed ina omar la odhan jir baa haystay markaa cusbaa markii baaburka laga degay anaga in xirsi qabtay intaan inac isu taagnay waa makhribkii markaas ayaan weli soo gelayna waraa soo cashayna oo soo noqonayna warqadii loo dhiibayna waan arkayna intaan warqadaa furin adigu ciidankii wixii baa la rigrigeeyey soo warqadii markuu furay buu arkay anaa ku jirno xidhitaanka waa nimankii maya war xagay ka baxeen ana markaan xerada iridda markaan ka baxnay waan garanay in warqadda marka furo war heli doona mogtay war xaggeyn oo guri magaalada koonaheeda xirsi qatala gelinayo oday reesugule lahaa ku jiri jiray buu ayuu na geeyey halkii baan iskaga jiibjiibsanay salaadii horena intaanu qalahayba maanu baabuurkii baskii diridhaba u noqonay aanu diridhaba hoos ugu noqono hal er diridhaba aanu tagno halkaas andergrol ka galayo adigu markii dambena anigu intaan soo farsameeyey baan soo baxo aagii baan tegay calayi xal daxal cali baan aagii u tegay nimankii waxay xidhan yihiin adugu halkaa markaa hawlo ayaanu ka galnay anigii maxamed cali aanu breshar ku saarayno dhinacii kale ee uu xirxidhayay waxa weeye beyska wax lagu xidhayay ina mira haystay qaybtan dhega weyna haystay taliha ciidankuna wuxuu ahaa ninkii libaada ina kood burbu ahaa cidda wax xirsa de wax ragga weeye cidda amarka ka qaadayna de iyaga oo cidda soo amartay oo kor untay oo garawn ya ha axmed mire baa nool iyo dhega weyne ha halkaa ma rabo inaan hoosu sii galay su-aasha waada weydiisay halkaa inaan hoosu sii galo ma rabo ala ayi xaal annagii maxamed cali ciidan baan uruursanay ciidan alle aamin aan u bixin baan uruursanay mucaarad baanu nahay muxaafadkaanu ka hor imanayna raggii xabsiga ku jira baan rabnaa inaan khasab iyo sanduli aynu kusii dayno breshar aanu saarno ciidanka markaan uruursanay halkii uu deganaa ciidanka maxaan ku dhahday ina mare cadaad ah inaanu dhinac kale kasoo degnay laba nin oo xabsiga ku jiray oo aan jigjiga la geynin ee dhoobagudu ku xirnaan waan la soo baxnay oo
oo ninkii uu oran jiray maxaa ku libax allah uu naxarsiyo abdullah calciin iyo hadba nool rasuul loo jooga argiisa adigu warkii naga tagay wuxuu noqday inaynu kala badbaadno sidaynu kala badbaadno warnimayahow sidaynu kala badbaadno alla sameeyo oo waxa weeye nimankii xirxidhnaa ee jigjiga ku xidhnaa guddoomiyihii maxkamadda sareena oo mana ahaa mar walba farin buu soo dirayaa raggii waa dhimanayna waa baktinayaane raggii soo xira u imaada oo kale dee wixii aa ku soo xidhayn dee sheega ku caddeeya adigu bresharkayga wuxuu khasbay inay cid walba tagtay jigjiga hadday ina mira tahay dee dhegoona tadi cid kale tahay jigjiga la tago nimankii maxkamad la saaro wax lagu furo nimankii maxkamad baa la saaro waxbana waa lagu waayay waa la soo daayay halkaas waa mushkilad horle soo maaha adaba waxa warka kacay baa hadda dee dib heshiisna la galo in raggii la wada xirxiday oo dhiman gaadhay oo waxba aan ka nooleyn oo tacbaaniin ah iyo annagii xaggiin kasii suganaa sunnimi adugu halkaa dabeednaa wufuuda dibadda laga soo diray ina koo saarna qeyb weyn buu ka qaatay allah yarxamu la taliya siilaamiyu markaa ahaa isagoo mucaaradka ma gelin maxaan ku raday nin dee guddoomiye soo maray buu ahay wax badan dee dhowranaya wufuud dibadda ka timi iyo kaalinta ina koosaar baa iskaashaday oo dib heshiisin baa la sameeyey shirar baanu ku galay aagii shirar baanu ku galay waxaa markaa aan ku heshiinay in la heshiiyo wuxuu daantana daada qaado saasaanu ku heshiinay ugu dambeyntii adigu siilaanya iyo ina koosaar baa noogu yimi samatul axmed gruubkaygii markaa mucaaradka ahaa hargii xabsiga kasoo baxo jaamacul cilmiya halkaasi ka mid yihiin baan la shiray adigoo ugu dambeyntii waxaanu qaadanay wufuudii dibadda ka timin ee bilownaysna aaga gebi noogu yimaadeen anugu dib heshiintaa dambe ayaanu qaadanay dib heshiinta markaanu qaadanay ayaa markiiba waxa soo dhawaaday waqtigii siinayo oo ka dhammaanaya halkaas siyaasad weyn baa kasoo socota ku jirta waqtigii siinayo o dhammaanaya ayaa yimi iyo annagoo dib heshiintii qaadanay oo maxaan ku raday anagoo markaa dib u tashanay waxaa lagu dhawaaqay markaa shir in la isugu yimaado meesha la yihaahdo awaare shirkaa waxaa lagaga tashanayaa waa markii afweynaha uu ku dhacay shilka uu ku dhacay uu gaadhay waxaa isku soo beganay afweyne oo shilkii uu ku dhacay oo halka naftarkeeda soomaaliya arrinkeedu inuu hagaagsan wagasha yahay iyo waqtigii siinayo dhammaanaya ayaa isku soo baxay markaa shir baa laysugu imanaya baa layihi meesha layihahda aan isugu nimaadno awaare shirkaas macnaha kale ee kusii jiraana waxa weeye qolyihii markii hore keenay ayaa u diyaaraa dee xilligaagii dhammaaye shir weyne inoo qabo oo de markana waa xilliga yagii absolute waa xilliga yagii maxamed cali baan usaray war maxamed caliyo shirkan laysugu imanaayo awaare muxuu macnihiisu yahay macnihiisu waxa weeye waqtigii kaa dhammaaye shir weyne qabo annagaa dee weeye xilliga yagii su-aanka maahaa inaga wax talaa meela inaga weydiiyey waamada cidda mucaaradka lagu ogaayay ay ku tala galeen inay siilaanyi ridana soo inaga maahahaa waayahay arrinka waa kala bedelayna meel aan laga filaynin baynu dhigayna nimankii habar jeclo isku deegaan baynu nahay ilaa beri isla degannahay doorkii hore waa la isuku keen dhuftay isku dhufasho waxa la qorsheeyey isku dhufashadii way hirgashado si aan lay nooga tashan buu ku yimi siinaayo si aan lay naga tashan baa ina kosaa lagu riday siinaan lagu saaray mucaaradda waa tan bilaabatay jibisa waa tindaynu kala dhimanay haddii maantana markii hore maynaan codin cod maynaan siinay maantana la yidhaahdo nimankii garxashiis baa siinaayo riday iyaguna ay rabaan in shaar kala baxaan waxaanu aqbalina taasu maaha odayaashii aynu rabin meesha inay gelan tartamaana ma joogaanba xasan aadan waa maqan yahay iska tegey ina cali haro waa iska tegey cabdisalaam waa iska tegey intagii saraakiishun baa joogta arrinka waa kala bedelayna waxaanu bedelaynaa waxaan la fili meelaan la filin ku dhufaynaa si habar jecen aan u kala badbaadno taariikh xun baa dhici doonta haddaynu maantana diidno meel walbanu wada joognaa colaad siyaasadeed baa ina kala dhexgelaysaa inaynu waxaas maalo walba aynu eeganana waxaas maahae marka laysugu yimaado waxaanu odhanayna siinayo waa loo kordhinaya waaba loo kordhinaya maba doorasho wax la qabanaya ma jirtaba haye halkaasanu ka bilaabaynaa waa isla garanay waxaanu tagnay meesha la oran jiray baanu tagnay awaare qolyi habar jecla odasha habar jeclan loo shiray way u qaadan waayeen annagaaba hadalka jeedinin haddaba na ogaad adigu
shirkii markii la isugu tagay abdul mareen oo hadalku u dhiibnay allah yarhamo u dhintay shir marka la gala weynana dhibaato ka dhacdo waa la yaqaanay siyaasadeed oo dhan de iyo furfur ka dhacay iyo cilada shirku wayna soo raacday waxa dagaaladii saameysay dadku ma saameysa aduu halka wax laga soo waxan ka soo jeedinay xilli doorasho la gala ma hee dagaal baynu gelaynaa afweyn gari nolol mudah lama yaqaan wadda cid haysta ma jirto chance kasoo ka faa'iideysanaa dagaal baynu abaabulaynaa doorasho dib nooga dhiga mujaahidiintana waxa u badnaan jiray marka basaskii xaggaas u badnaan jiray dhinacna u badnaan jiray dabada gacantu bala wataa quruuba la taagan dagaal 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 doorasho maya dagaal alu soo kala dareereba saddex wasiiro dhinacaas reer galbeedku markaa ay lahaayeen sacad muuse saddex meesha bay isku casileen unta spot bay isku casileen aadan mashiine maxaan ku rahday yaxye maxamed xaashi anana halkaas xilfi hor lahayn qabilwoonay wariya sidaas horta lagu kordhiyey markii dambe waxaa dabadna lasoo gaaray markii kordhintii dhammaatay doorashadii rasmi ee siinaya lasoo gaaray anigu markaa halkaa waxaan galay taliska guud baan galay dhega weyne abaanduule adeem gurina waa dagaalgelinta taliskaa guud baan kamid noqday markaa anugu markaa markii halkaas arkay sida u dhacay shir weynii baa la gaaray siinaayo iyadoo oo waqtigiis aan dhammaan buu iska tegey isma lahayn dee doorashadiba ayaa lagu dooran doonaa shirweynihii markii la tegey walihi habar jeclo haddana waan la shiray wadayaashooda waan la shiray siilaani wuu soo hadlay baa layidhi wuxuu yidhi ma soo socday halay sharaxo haddii maxaan ku rahday inay meega samatariy xasan ciise iyo qolaas soo faray baa layidhi walihi habar jeclo haddana war waa la dooranayaa ninka u yeedha waxaa ka baxo waa rumaysan waayeen adigu waan waxaan ismeel isla dhignay waa lala hadlay wuu yimi abaabulka shirkaas iyo hawshaasna waxa ahayd maxaan ku rahay kaalin weyn baan maxaan ka rahay anigu aan kaga jiray saraakiishaan wada shaqeynayna maxaan ku rahday dhiga weyne iyo daybure iyo wada shaqeynay cabdiraxmaan oo cali iyo kahin iyo wada shaqeynay isku arag qorshaan ka wada lahayn adigu saasaa siilaanyo siilaan mise waxta mar waxaan dhiba cidma la tartabamaysaba de arrinka waa siira fogeynaynayo maxaan ku rahay dhinacii kale iyagana waxaan kula heshiinay war war haddana waa idin dooranaynaa markuu xutaa waa idin dooran doonaa maxaan ku rahay anaga markaan soo taagana idinkuna sababta keentay cabdiraxmaan tuur xilligeedii in habar jeclo majoritigeedii in yar mooya dhowr toban mooya dhow iyo lixdan ay cabdiraxmaan tuur doontaan heshiis ka hore ka mid ah kordhintii waqtigiina waan u kordhino saddex sanaa laga dhigay cala ayi xaal shirkaasuma sidaasuu ku hirgalay markuu shirkii dhammaadayna qolyaha waxaan kula heshiinaan wada hadlaynay dhinacdeenna horta xildhibaanadii agaabanus ka soo baxana gacanteeda ku wada qoriba qolyadaasaa tashanay guddi baan ahayn guddidii soo saarisa xildhibaanimada gruubkaygaas ah aniga iyo dhega weyne iyo inaga ina caan ku dhahday daybguri iyo cabdiraxmaan oo cali iyo liiska anugaan soo gudbin baa un qolyaha kani maraa taasiaasaan horta ku marsiisanay waxaan qolada arca ku heshiinay jaamacada cilmiin laga dhigo wasiirka gaashaan dhiga halkaa markii siinay uu soo noqday farsamo kaluu sameeyey wasiirkii wuxuu ka dhigay cabdisamed abaandubin wuxuu ka dhigay inaan mire dir dhaba la dhaafi waayo oo laysaysta jiq laysku yahay xabashada iyadoo wax badan hore tirsanaysa runtii meelaha ugu xunxune ee anigu aan xasuustay ee kharadaadka aan ka galayna halkaas ka mid bay ahayd mucaaradada dheeraatay ee muddada maxaan ku hay lixda bilood shir weyne shirkii kulaan dhexe nagu soo galay inagoo wali joogna halkii joogna inago joogna halkii anagoo joogna wali dir aan ka bixmaa wararka helay in wadahadal oo afweyne u socdo iyo iyo etoobiya anagoo etoobiya joogna wali halkii anagoo wada joogna wararka halkan xalanta nooga imanaya waxaa ka mid ahaa heshiiskaas wuu jiraa waanu dhacayaa waxa laalay waxa ka soo horjeeda saraakiina waa layn doonaa kusii talagala xisaabta daba dabeedna iyada oo waa afkala qaad kale waxay markaa khasabtay marka dambe ee wax la xirxirayaana saraakiisha kale reer galbeedkana xireen idin waa doorka waa doorkaas weeye mucaaradada beriga anigu halkaan maxaan ku rahday halkaan ka sheekeynayo ayaa aaggii iyo farantiina saameysay sinaya mar aar baxay oo aagga u baxay waxoogaa yara maxaan ku rahay horjoogsi iyo maxaa lagula sameeyey adigu
saraakiishii galbeedkana markaas ay doorka sala xirxiray iyadoo xaaladdu halka ay marsay la xirxiray iyagoo xirxiran ayaa heshiiska si rasmi ah u dhacay oo xabashadii wixii sdeef ahaa ka wareegtay oo hubka ka dhigtay oo annagiina na la yidhi annagu markii horeba xeryahooda kumanaan jirin jirin oo waan digtoonaynin annaga kolba iska dhaqaaqayna markaan isqabanabe front u horeysa ayaan joognaa annagu kaymahaas aan iskaga jirnaa annagiina amrina la siiyo soo baxo soo noqdo oo xeryaha xabashada soo gala oo siilaanyana dee ogolaaday dabadna meesha dhowa gudud la yidhaahdo ayaanu isugu tagnay waa sheeko iyadoo dheer oo gudagalkii iyo sidii dambe uu ku yimi mar labaadkii sidii ku yimi gudagalkii iyo dheerkii ku yimi waan waqtigii baa nagu dheeraaday waan soo intan waa soo yar koobaya yaray ka dhigo saraakiishii xidhnaydna la soo daa xaaladdu way adag tahay waxaa ka mid ah dhiga weynaa ka mid ah musabix baa ka mid ah cabdullahi askar baa ka mid ah way badnaayeen hargaa waa inuu dhekood umad baa waxaa xidhxidhay oon taliskii markaas dee hawsha waday dhabagud baan fadhiisanay mucaaradii muxaafad ba waa lasu soo baxay heshiiskii markuu dhacay tala dambe ma taallaa la yidhi bartii ama aynu ku gumoobi lahayn ama aynu dad ku noqon lahayn bay maanta maraysaa doorkii hore waa inagii dhaqaaqnay uun markii sanka laynaga geliyay la yidhi urur ma tiidina qoladan ku biira maantana iyagii baba heshiyay urkii kalena de hadda waxba ma jiraba laga wareegba wax baxsaday oo soomaaliya galay iyo de maxaa laga wareeg hubkiina laga dhigba inagana tiiteeda bayna la doonayaan markaa inaguna de umad ballaaran bayna sugayso haddii waa la gumabay dacagta lana marinaya gebiga dambe dadkiina codka la marinayaba markaa waynu ismaqiqaynaa inooma yaallo fadhi inooma yaallo waynaanu gudaha galnaa xabashadii waxaa lagu yidhi taariikh bay noo qabteen baba muddada intaa leeg waynaa kusoo annagii haddana khilaafa dhacdeedii ka dhacay axmed mir isagoo abaanduule ah iyo isku dhaceen iyo guddoomiyihiina waa isku dhacsan yihiin waxna isugu dhaceenna markii hore isku qorshay ahaayeene heshiiskan dambe ee uu soo galay ayuu diidan yahay axmed uu diiday heshiiskan xabashada lasoo galay soo noqoshadii uu soo saxay siilaanyo nin sarkaaloo ka ogolaaday ma jiro kuwii la socdeen waa diideen inteedii mucaaradka marka lo bada waa diidan magaranaysa halkaasaa saraakiisha dabadna ay isku khaasabtay inay midoobaan markastana islam saraakiisha badbaadin jirin siyaasad ma badbaadin jirin dagaalada ayaa badbaadin jiray iyo sharaftii magaca lagu heli jiray saraakiishoo tashato warta meesha ka kaca ayuunbaana ayaan lagu gaadi jiray markaa axmed markaa wuxuu watay ciidankii hebar yuuniste iyo ciidankii hebar jeclo oo aagii dhinacii bariga milsamatir axmed ilah soonahaas ayuu joogaababa lama bedeli karo lama taaban karo ayaa xabad rasaas baa lagu ridba siilayo waxaa la leeyahay markaa axmed ha la bedelo in la ciidanka kale dhaqaaqi maayo galbeed oo dhan dee gacan kuma hayay maogtay xaggaas markaa talay markaa u baahatay qoladeedii markaa calaasta la odhan jiray gruubkayga ahayd ayaa inaanu tala keenno inuu khasbanaatay oo maanta wax la eegan kara aanay ahayn oo kuwii xabsi ka soo baxday ku jiraan iyadoo inta siilaanyo rasaas lagu soo riday uu geed hoos fadhiistay oo dhabanada sidaa u fuuraro ayaanu istushnay markaasaan war masiirkii ninkii masiirkeenayso ninka dhafoorad halkaas haysta soma rasaas hadda lagu soo riday haa wax tala gacan ugu jirtay miijtaan mala waxaa la leeyahayna soomaa beri xabashadii baa soo mariso helicoptero ayaa aagga soo mariya waxa la hubina ciidankiina inuu soo guriya in kale maxaynu eeganayna markaa marka waxaan inteeda isla garanay aniga iyo dhega weyne iyo cali hayaan iyo nin maxaan ku dhahdaa maxamed kahin iyo dayib gure iyo iyo raggeegaas gruubkaas cali tog dheer iyo hortal aan keenno hadda waan wax ku badbaadino taladu maxay tahay noqonaysaa inaynu maadaama nin habeer yuunis la bedelayo in habeer yuunis wayn la keenaa markaa jaamac cali cilmi wasiirka gashaan dhig ka dhigno inay marina ciidankiisa ha haysto taliye iyo ku-xigeen iyo waxaana proposal aynu sameyo ninka aynu ugeyno waxaanu isla garanay markaa proposalki wuxuu noqday an rabin proposal ninka aynu ugeyno wax ku kala badbaadeyno jaamac cali cilmina laga dhigo wasiirka gashaan dhiga xasan yuunisna taliyaha ciidanka inaan ninka lagu dhaahdo ina kahina maxaan ku dhahda ama xasan abaandula ha laga dhigo ina kahina dagaalgelinta ha laga dhigo cabdisamed halka ha laga dhigo adu liis baan sidaas u qoray anigii xasan guuraana loo dhiibay bal u taga qaado fikirkii qaado waan u tagnay dee guddoom aragna xaalku meeshu maraye taladaasaan nagoon soo jeedinayna
talada markaan u sheegnay ayuu nafisay waa tala wax ku ola buu leeyahay isla ma isla ogashin intiinaas inteeda intan dadku sheegsheen waa isla ogolahay waa ya abdirsaaw wan awr kadib uu soo muuqdo wan awr kadib aan ogtanay saamac la ilmo ma ka caabay taliskiina sidii buu qod u qoray waddib uu dhiibay intaas sanad saamac ilmo wasiir la raadinaysay waa kaas wasiirku weeye baburka barok hayso waa ka waray joog u soo warran arorta imaada sidii baan sameeyay jaamac aan u tagay u soo warranay arorta oo nimid sidaas markaa lagu hawlgalo iyadoo la isla ogol yahay iyadoo diyaar garowgii lagu jiro ayaa jaamac saalax nin la odhan jiray baa markaa silaanya wuu baxay goraan go-aankii kala qaadanay isan wuu baxo inta aan baxayaan dee dhaafayo xabashada aan dhaafayo un isagoo inta diyaar garow ku jiraan waayo baanu lo intii baanu sugnay wuu baxay jaamacaas uu soo dhiibay jaamac saalax ayuu warkadu soo dhiibay uu leeyay inaan mira xil looma dhiibi karo anagiyo jaamac cali cilmi iyo ina kaahin jaamac cali cilmi warqadii loo keenay kam abukore nagu jiro diyaar garowgii lagu jiro jaamac cali cilmi aniga ina kaahin buu noo yeelay warqadaasuu siilanaya soo diray maxaa talaa ana hadalkii qaatay waxaa tala baan ku yidhi xil isu dhiibisay meeshan ma taallee dhimashaa taallee ina mira dhimashu diyaar u yahay ciidan buu haystaaye ciidankiisaasuu haysanaya sidaasaan inaan ku howlgelina waxaana waxba kama jiraan waxaan ina kaahinna waa igu raacay sida ina mira wax le markaa aagga isaga ha lagu magacaabo abaanduli marka ahaa aagi bariga oo madiina la yidhahdo aag maka iyo madiinan ahayno madiina leh ha lagu magacaabo makana ha lagu magaca ibrahim dhiga weyne wama ilaa daalik sidaasaan aan ku galo subxaana rabbika sidaasaan ku faataxaysanay dabeedna waxaa la rabaa inay ciidamadu hal mar wada galaan su-aalahii aad iweydiinaysay ka mid tahay ciidamadu inay hal mar wada galaan baa la rabaa waqtigiina wuu nagu socdaa intaan usaysanina waqtigii dhamma xabashina qoobkii qoobka noogu haystaa isas dheeb cagtaa la mira waxba kama noola anana tii oo kalena la sugaya xabashida waxaan ku nidhi shidaalkii aan kusoo noqon lahay noo keena waxoo yaro bay adugu oo waa yahay oo shidaalkuna waakan rabinan kuma galaba in yaraar lacag oo la helayna aanu shidaal soo siisano oo si kontrobana jaamac cali xasan la yidhahdo aagga madiina ee barigu jaamac cali xasan baa loo dhiibay aagga galbeedkana maxamed xashi midkiisa loo dhiibay jigjigay tageen boogadaha meel lagu soo qarinaya tenig tenig baa ayaa si kontrobana loogu soo shubaya intii waxaa la sugayay ina mira waa sugi kari waayey ciidankiisa war anagu waan gelaynaa aniga jaamac cali cilmi baa u tagnay noolo diray anugu markaa guddida dagaalgelin guddi dagaalgelin baa la sameyay aan ka mid aho gruubka magacoona iyo aniga guddida dagaalgelinta u nahay aniga jaamac cali cilmi baa u tagnay waar taariikh baa markaa la qabtay in la galo taariikhdii markii gaadhay dhinacii kaleo dhan diyaar maaha laakiin isagu waa diyaar isagoo hore u diyaar garobo shidaalkana ag habaruntu kasii qaatay waan u tagno waxaan ugu tagnay tuuladii aan kuu sheegay samatr axmed axmed mire iyo de saraakiishiisa axmed mire iyo maxaan ku dhahday de raggii oo dhan dee burcagalay aadan saleebaan iyo kharash yare iyo in cali haaruun de saraakiish wa badnaayeen ibraahim halaqaniyo marka inaan mira nushan waxaan war in intaasoo maalmood wadan baa loo baahan inaysa sugo wuxuu yihi anagu intaasoo maalmood baan diyaar ahayn ciidankana nin baa ka galay oo burcagalay halkaasaana loogu imanaya haddii aanaan dhaqaaqin bartaasaana loogu imanaya warku wuu baxay intaasoo uma badan wareegaalisaynay intaasaa la lahaa nin baa ciidan la baxsanaya oo haddii aanaan dhaqaaqin bartaana loogu imanaya wuxuuna dhi waxba kama jiraan waa ku qanacday raboodkiibuna siiyey ciidanka tiradiisa iyo fatuudkiisa waajibaadkiisa asalaamu calaykum saasuu ku dhaqaaqay galabtii khamiistayd ku caraafay isagu saddex ciidan oo kale ayaa markaa diyaara aniga markaa wuxuu isii dhigay jaamac meesha jimaan yare waa meesha la rabo in gurmadka laga geliyo waddo kale aan taa ahaynoo banaanaan karta ma jirto meesha dhaawaca la keenayo meesha laga gurman doono bal halkii bartii kasii sameeya buu yidhi habeenkii ku xigayna habeenkii habeenkaa ku xigayna ciidankii maxamed cali watay iyo walaalkii iyo xasan dayaxyo ayaa iyana galay habeenkaa ay galeen halkan khamiistii baa la dhaqaaqay jimcihii dagaalka burco ka bilowday inaan mira dagaalkiibu ku dhaawacmay habeenkii sabtoo dhan waa la soo waday subaxdii anoo weli maayare jooga ayaa dhaawacii ugu horeeyo inaan mir aan la keenay ragga waday faysal xafal mariwaa kamid aha iyo yuusuf tallaaba iyo ragaan ka xasuusta war ragga wadan etoobiya aabehin iyo etoobiya manin kale etoobiya jeenaysa wantir bana gebigeen baxsad bana fakad bana kulli rumanaya inu wada qoranne adigu axmed hadda waa miir qabaayosna waan la tiriy waxaan ku yihi waxaas meel etoobiya joogta ciidan ku geynmaysaya ninkii habar jeclee baledhee joogay madaxa lafaha
madaxay xabadi ka taala maskaxdi way muuqataa miirkiisa laakiin waa boqol kiiba boqol aan kaxiyo soo kaadigeeyo soo celiyo talada waa saxab yuri walidi kala no sheegay ma la geynayo kuuri ninkaas loo geynayo halka geey ama markii baan dhaqaaqay sawan ayay way dhaqaajiyeen ninkii horta waa ninka daweeyay alxamdulillah dad ah aniga markii baan dhaqaaqay kam ab kuuri xaqiiqda taliska u yahay aan aadin kama bukhran suuq tan aniga maxamed aniga ninka dhigaado ina ka haydiyo maxaa ku lahayd jaamacada cilmi xalay bay dhaqaaqeen habeenkaas dhexda ku soo jirayna mid daawaciiso ayay walaba kala dhaqaaqeen maxamed cali ay dhaqaaqeen habeenkana da kaleena waxa diyaar ah xuseen dheere ya diyaaro markaasaba hawshiisiba ina way dhaqaaqeen jaamacada cilmi marka noo yeelay wuxuu yiri saddexdii ciidanba soo may jirin haa ciidankii galbeedka meel cid kale may hadhay mada arbal idinka calacasay ninkii calacastay saaxiibeen waxuu gelayay ordo baltaga adig aniga inankaa buma diray ani inankaan baa dhaqaaqnay nabadii guuraynay saqdi dhaxaan tag meel kaba qori la yidhaahdo iyagoo fadhiyo saraakiisho dhan waxaydi ka maqnayn war yaar ahayn maxaa ka qabanaysaan soo ma ogadin intaasoo cid inay galeen haa inaan miro dhaawaciisa inaan meel geeyey ciidan xagga idinka xiga ma jira maxaa qabanaysaan oo su-aalaha dadka isweydiiyaan maxaa loo kala hadhiye arrin gaaraa jiriy arrin gaarana ma jirin waxay yidhaahdeen niman yaha waa idin waranaya horta saraakiisha ciidankan haysata saraakiisha hadda xabsi kasoo baxday weeye wax diyaargarow ah iyo wax arrin oo annaga hadda naga horreeya ma jirin haba yaraatee dhibix shidaalan hayna ma jiro soo s n m lacag may qaybinin labada aag haa soo jaamac ali xasan looma dhiibin mid haa midna maxamed xaashi jaamac ali xasan miyuu ciidankii berga shidaal u keenay may uma keenin shidaalki u galeen soo shidaalkii bariga lagu ganacsi barigana dhinac albaashe la yidhahdo ayaa gaashaami shidaal geeyo oo ganacsi dhinacna waa galbeed oo ganacsi waa mufreeba oo dhinaca etoobiyana weye dhinaca meel litri laga helay shidaal oo jigjig aan ahayn ma jirto dee shidaalka aa ku gasheen ee lagu galay waa shidaalkii gaashaama dee aa ka ibsatayna berwes aqaadatay kaibsata lagu galay miyuu jaamaca waxaa dii kale mada dee anan maxamed xaashidiib uu maqan yahay waxaan warka ku haynaa in kotorbaana labadoodiba ay ku dhurayaan boobeyood ay ku dhurayaan maxaa ku dhahay tanag iyo tanag iyo tanag iyo tanag dee marka shidaalka soo taago ma fadhaa noo yaallo dee anaga fadhiino ma yaallo waa garuwsanay dee xaaladu inaanaba oon ognahay aanu garuwsanay habeenkii aan gool iskala jiiftanay salaadii horey boodii soo gashay isagoo boodii la sugaayay ay soo gashay alxamdulillah soo boodii soo minana sideed iyo afartan saacadood maan ku gashaa iyo waaya sidaban ka kani meesha liyahdo waa ku galay soddon iyo koodii biyana ay galay sideed labaatankii waa la galay sagaal labaatankii waa la galay soddonkiin baa udhexeeya kuubi soddonkii iyana waa galeen iyadoo loo sii diyaargaroobay oo bari oo dhan la galo loogay halkana laga soo gelayo oo dee culays badan iyagana uu ku dhacay sidaasay horta iyaguna ay ku galeen oo isna ay ku xarootay dhammaanteen markii la wada xarootay talaysagaya baa soo nimi aniga iyo ninka la yidhaahdo ina kaahin anigu markaa waxa laygu magacaabay ciidanka balaanbe ciidankii hore ma garay taliskii guud anagu ma ahayn ciidamadii ma xareynay inaa burca galla weye labaduba ina kahayna toosba burca u galay ana ciidan urursa baa la yidhi aagga ka urursa ciidan